caawa magaalada nairobi horta dusha akhbaaraadka guud ee nairobi iyo kenyaba waxaa ka bilaabmay tirakoob. Tirakoobka sida soomaalidu inkastoo ay wax iska badbadiyaan oo ay dee iska wadwadaan, waxa layidhi laba nooc ayuu tirakoobkani noqonayaa. Mar tirada guud ee ku nool kenya ee soomaalida ayaa la ogaanayaa cadaska intay leegyihiin, marna countiyada ayaa la ogaanayaa si khayraadka dhulka iyo khayraadka dalka loogu qaybiyo xisaab. Markaa bal waxaan jecelahay intaynan aan kasii hadlin cabsida soomaalida soo wajahday iyo waxyaaba noocaasa, bal horta magaalada nairobi aan eegno, si 5 galabnimo ayaa lasoo rogay in la xidho dukaanada, in la xidho wax alaale wixii businessa, in dhaqdhaqaaqa la joojiyo si tirakoobka guryaha laysugu yimaado. Oo markaa guryaha qof walba gurigiisa u waran lagu amray, sheekadana wax badan bay soo socotay, in badan ayay soo socotay. Markaa in lagu amro qof waliba inuu gurigiisa joogo oo loogu yimaado oo lagu tirakoobo, saasaa waxaa lagu amray bal inay guryahooda ku jiraan. Laakiin hase yaatee anoo shaqaan ka soo baxay, dad badan baa lasoo arnay, balse magaalada waxaan jecelahay nuqalladii magaalada nairobi inaan daawano oo balaan inaan tuso jawiga magaalada nairobi. Magaaladii saas ahaan jirtay, sidaas habeen iyo maalin saas madaxa iskula tiri jirtay ee aadaw. Xaafadii isliid bandow baa la saaray, suuqii waad aragtaan, hal qof oo amarmaraya ma jirto, hal qof oo ilaahay abuurtay oo marmaraya ma jirto. Bandow aniga xilligaa soconayo, anigana askartiibaa meelkaas iga soo xesho, waxay igu yidhaahdeenna xilligan maxaa ku wareejinayo. Dabeetana waxaan idhaahday shaqaan ka soo baxay, hal qof oo maraya miyaad aragtaan xaafadda islii, hal qof oo maraya xaafaddan, waa xaafadda islii, wadada dheer weeyaan. Qof ilaahay abuurtay oo socdaa ma jirto. Markaan ka yidhi shaqaan ka soo baxayna, waxaa laygu yidhi bal aydiyadaadii iyo sharciyadaadii waxaagoo dhan tuso. Waan tusayo, waxaa laygu yidhaahday dabeetana waa ahayna car lagu sii qaadiyaan lagu xidhina kawdhe. Tirakoobkii baa bilaabmay, xaafadda qol iyo qol baa loo gelayaa, xabad baa loo gelayaa. Markaa sidaas waxaa la yidhaahday qolo waliba tirada ay hesho ayuunbay wax ku helaysaa. Horta saasaa mar la yidhaahday. Dhinaca kalena waxaa la yidhaahday tirakoobkan waxaa la kala saarayaa soomaalida qaxoontiga ee wadanka ku nool iyo soomaalida kenyaanka ee wadanka ku nool. Laakiin tirakoobku guud ahaanba wuxuu ka jiraa kenya, wuu ka jiraa xildhibaanada. Markaa dowladda, inkastoo warkaas aanu cadayn oo aanan iminka war cadayn, laakiin labada laysdhex wado unbaa waxay yihiin in la ogaanayo soomaalida wadanka ku nool, imisaa qaxoontiya, imisaa sitisa shiib oo kenyaana. Kaaga sii darane, haddana khayraadka dhulka si loo qaybsado magaalo weliba tirada ay heshay iyo cadadka ay leedahay ayay ku xidhan tahay. Hadba inta uu markaas xildhibaanadu kasoo baxayaan iyo doorashooyinka iyo hawlahaas weeyaan. Marka horta bal intaan markaas sii gelin, ilaa dukaamadii waa kuwaas meel aan la xidhin baan ku yidhi. Suuqii islii ahayd ma jirto, qof dhex maraya baan ku yidhi. Magaaladii caawa nairobi ahayd, ilaahay bay ka tahay. Baabuur keliya oo baking ku jira waad arkaysaa, laakiin arki maysid qof dhex cararaya. Aniga unbaaba dhex mariyo, anigana waxaan kuri weewe mambo fibi mi mimi nimetoke kazi baan kaga soo cararay. Haddana orod digdigdigdigdigdig gaariga boqol baan ku wadaa, boqol soo markaysan san gidaarada u jeedhayo, boqol baan ku wadaa baan ku yidhi. Boqol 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 baan cararayaa, dee waa la wada dhuntee. Iminkana Leyla Mukhtaar oo ah dhalinyarada ka shaqeynaysa tirakoobka loona yaqaano sensiska ayaa rabaa bal inaan su-aalo ka weydiiyo. Leyla, may maqlaysaa walaalo? Waxaa tahay dabcan dhalinyarada ka shaqeynaysa tirakoobka, halkeed joogtaa? Magaaladee baad adigu si gaara uga shaqeynaysaa? Maxaa la yidhaahdaa? Hoola la yidhaahdaa. Waxay ka tirsan tahay Tala River.
leylaay tirakoobkan sidaan ognahay 10 sanoba mar buu dhacaa, balse soomaalida ayaa shaki badan iyo cabsi badan soo wajahday. Bal waxaad iiga warantaa oo ii faahfaahisaa tirakoobkan? Dadka la tirakooba ayaa makiiniyaanka oo dhan ba, mise waa soomaalida gaara? Haye leyla, dadka la tirakoobaya ma soomaalida oo keliya, mise soomaalida kenyaanka aba, mise waa soomaalida qaxoontiga ah xitaa? Maya soomaalida kenyaanka iyo soomaalida dhan waa la tirakoobaya. Maxaad isleedahay marka soomaalida uu kusoo kordhin karaa ama ka dhimi karaa? Waxay kusoo kordhin kartaa inta ay yihiin la ogaana camal tirada soomaalida waddanka ku nool. Marka waxyaabaha ugu badan ee leyla ay la weydiinaya soomaalida markaa guryaha ugu tagtaan maxaa ka mid ah? Qabiilkee tahay, qabiilkaada iyo diinta aad tahay? Qabiilka aad tahay iyo diinta aad haysatid? Haye, maxaa kale? Iyo inta anigu haysatid, inta caruur haysatid? Inta caruur aad haysatid? Maxaa kaloo la weydiinayaa? Si fiican baan kuu maqlayaa. Maxaa tiri markaa, maxaa la weydiinayaa? Waxaa la weydiinayaa qabiilka aad tahay iyo diinta aad haysatid. Sharciga ka waran? Sharciga waa la weydiinaa asagana. Sawir ma laga qaadayaa? Far ma laga qaadayaa? May sawir lagama qaadayo, farna lagama qaadayo. Maxaa marka, ma waxbaa lagaa qorayaa? Haa, sharcigaadaa la weydiintaa. Sharci haysanina? Haa. Ma haysataa lagu qoraa meesha. Marka dadka loo qoro sharci ma haystaan oo waa bilaa sharci, hadhow maxaa lagu samayn karaa? Hadhow wixi lagu samayn karo ma aqaani. Haye, mayn sheegin ayaga hadhow wixi ku samaynayaan. Laakiin way ogaanayaan tirada sharciga haysata, tirada qaxoontiga ah iyo tirada kale. Haa, saasay ogaanayaan. Adigu markaad xaafadaha tagteen ee aad ugu badnaan imisa soo tirakoobteen hadda? Haa, cawda waa soo tirakoobna. Haa. Ilaa intee qoys baa hesheen? toban iyo kow qoys baa soo tirakoobteen. Wax cabsiya ma dareemayaan dadkaasi? May cabsi way dareemayaan. Qaarkood waxay ku dhahayn amii la rabaa waa in qadka dhanna laga saaro camal. Haya, marka adiga waa ka dhaadhicinaysaa waxaan wixii loola jeeday oo sheegaysaa. Macnaha waad u sharaxdeen inaan wax dhibi aanay jirin? Haa, waa u sharaxeen si fiican. Shaqaalaha guud ahaan kenya ay tirakoobka wada talo imisay tira ahaan gaadhayaan? 500 weydiinyeen iglaanay. 500 oo qof oo tareerin qaadanaya muddo 2 bilood ah? Marka idinku tareerin horaad soo qaadateen? Maasha allah, aad baa u mahadsan tahay leyla mukhtaar oo ahay dhallinyarada ka shaqaynaysa tirakoobka ee kenyaanka. Leyla, aad baad u mahadsan tahay, waana naga jaahil saartay walaalo. Bal waxaan jecelahay inamada kenyaanka ee ka shaqaynaya maxamed khadar ibraahim, waa inaan ka shaqaynayaa censuskas. Censuskuna wuxuu yahay tirakoobka. Walaalo, may maqlaysaa? Horta walaalo, thank you walaalo, waan ku faraxsanahay inaan telefoonka wada hadalo. Waxaad iga warantaa tirakoobka socda soomaalidii qaar baa cabsi badan soo wajahday, bal iga waran horta arintan saxda ah ee ay socoto hadda. Markaas 10 sanoba wuxuu bilaabmaa hal mar? Marka ma soomaalida keliya la tirakoobaya, mise guud ahaanba dalkani kenya dadka ku nool? Xilli muu bilaabmay markaa? Xilligu uu bilaabmay oo ogeysiiska maxaa ahayd taariikh 22-22 jidadii, laakiin tirakoobka muxuu bilaabay cabada saan ayaa bilaabay tirakoobka.
23-gii markaa 23 waa ma aan ogeysiisku 23 bishe ha 23-gii bishan macnaha dhowr casho ka hor maantana si toos u bilaabmay. Marka adigu waxaa tahay shaqaalaha ka shaqeynaya tirakoobka. Marka hadda xaafadaha adigu tirakoobkii baad ku guda jirtaa, gaar ahaan adigu magaaladee joogtaa oo ka shaqeynaysaa? Okay, magaalada Bangal baad joogtaa, Tana River ee countiga waxa weeye Tana River ayaad joogtaa. Marka soomaalidii aad tirakoobayseen, marka aad guryaha ugu galayseen, maxay dareemayeen, maxaad kala kulanteen? Ma soomaali cabsanaysa mise soomaali iska caadi waxa la qabsatay? Marka soomaalida qaxoontiga maxaad is leedahay buu ku keeni karaa qaxoontiga kenyaanka ee waddankan ku nool? Marka walaal, waxyaabaha ugu badan aad weydiinaysaan markaa guryaha tagtaan ee dadka la weydiinaya maxaa ka mid ah? Haya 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 dadka sharciyadoodana waa la weydiinayaa soomaa waxay ku joogaan? Dadku waxay leeyihiin marka ugu dambeysa dadka la tirakoobo kamaandhayaal baa la siinayaa.